وزيرك وسارد وفافنت السمان عثمان عبد الله السحردي وفتي وهو قامن يا جلب تسيب لارن وجسود ويا مقالة عير جاب يحرم تجوب الكسناج وفتي ده وزيرك وحمدش السود وانت دولت كم مقالة عير جاب وكجور تجي قدوم يها جوب الكسناج أحمد عبد الفاي ملح تقامي مسؤولين قويهن وحنا وقرنت مدش السود وانت قد كهر لي قدوم يها جوب الكسناج أحمد عبد الفاي سلام تبدين سعادة وزير وفتي ده دبا كسود وهذا جوب الكسناج جارهان مقالة هذا عير جاب وأنا أقول لهم أنهم يقولون أنهم يقولون أنهم يقولون أنهم يقولون أنهم يقولون waxaa iyaguna halkaas ka hadlay uqaal salaadin oo waftida wasiirka sidii ran halkaas ugu qaad aan anigu ah afayeenki dhaqanka gobolka Salaag kula hadlaya afkoodi madashana kaga wakiila waan halka ku soo dhaweeyayna wasiirka warfaafinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland waftiga ballaaran uu hoggaaminayo wasiir Cadaani wasiir warfaafinta iyo waftiga uu hoggaaminayo oo soo dhaweeyayna wasiir ku soo dhawow gobolka Sanaag ku soo dhawow gobolkaagi ku soo dhawow Ciirgaabo waxa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdullaahi Saxardiid oo ka warramay ujeedada safarkiisa safar shaqaan ku jirna ilaa saddex shan iyo kamala Hargeysa ka soo maqneen saddexda cashaba san hawl ugu jirno badadeed ayuun bay runtii dhacdaa saaka shanti baan meelaha aan ka soo baxnay ruco safarkaygu wuxuu daaran yahay oo runtii saldhig u ah waxaanu doonaynaa inaan documentary sameyno ama aanu adduunyada u badhigno dhulka aanu magac ku leenahay laasgeel baanu ka soo bilownay walaa 7 kun oo sannadood markii khubaradii adduunka ay sheegeen ay layidhi waa lagu qoray dadkii halkaa qoray reer Soomaaliland ee bariga deganaa 7 kun oo sannadood ka hor ayay sawirradaas sameeyeen iyo qoritaanka yacni waxa weeye faraacintii way ka horreeyay ilaa muddo 3 kun oo sannadood 2 kun ilaa 3 kun sannadood bay ka horreeyeen marka waxa ku tusaa taariikhda halkan inay xitaa taariikhda faraacinta iyo dunyada ay ka weyntahay.